السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن ومقالذي أظهري وقبرتين جنال كان مقال كمي ذا ما أنت عرمين هذا كنت سيو وطبعا سوق حولها ماشي حتى أنت هاجن هاي وإن إسكو إسكو سوق حولها أما بستيجة ماشي أنا بستيجة بأورت على قرر إن حافظ والبقالة يعني هدين نقطة برشدها هدين نقطة فقح هدين نقطة لنكاسي على كمين ماشي أنا على قبرها een marka waxa waa wadadan dhismaha ku socota saala socotiin oo aan hore hadda ka hor idin kugu soo duubay ayadoo dhismaheeda bilaaw u yahay een oo laamiga hal dhinac laga saaray dhinacan kale taa leenkan aan ku socono laamigi ma soo gaarinin laakiin waa la simay oo waa loo diyaariyay meesha uu ka bilaabanayo ilaa meesha uu ku eg yahay aan rabaa inaan nala aragtaan dhankaas oo balcad ma aadeena laakiin dhankan magaalada soo aadeena X control dhankeed inshaallah een jidka tuu way waay oo waxaad aragtaan wadadan aadeena waasac u tahay een wadada afkooye iyo wadooyinka xamar ku yaalo dhan wadada ugu waasacsan waay markii la yiraahdo cabirka ee ku fadhiiso een meesha kaliya ee marshibiyadka aad qaybta laamiga soo galnay awl kadigaas kaleeto laamiga markii la saaraan ugu dambeysa aniga een laakiin laamigan hadda in la saaro cusub yahay markaa arkay ah waxa jecelaystay wixii cusubna inaa idin la wadaago codkayga hadda maqli weysaan ka raali noqda een waxa waaye maxaa la dhahay laamigan hadda era la saaray wuxuuna ku egyaa busteejada ilaa waxaa la wadi doonaa een jawhare dadka qaar leeyihiin laamiga dhinacan kaleeto leenkan hadda ku socono maana leenkiisa kaleeto wuxuu marayaa balcad uu dhaafay kanne een kulay intuu ku egyaa laakiin waa la sii wadayaa oo waxa waaye wax kale uma dhiman marshibiyadyadii la u dhiman in dhagaxdii la saaro oo la habeeyo waad u jeedaan wadada dhinacan halkaanay ku egtaa X control hadda taagannahay meeshaanay ka bilaabataa dhismaha intaan laga bilaabay waad u jeedaan caratuurkaas meeshaan aad arkaysaan waa X control iskooskii X control balcad waaye caradan iyo waxaanoo dhan markii laamiga dhismihiisa la bilaabay ee shaqadan bilaabatay lawaaxatu lilbashar codkayga haddaa maqli weysaan ka raali noqdan iskooska X control marka ma soo gaarinin meel dhaxaa laga bilaabo waad aragtaan kolley qaanuunada dadka wadooyinka dhisaa aa la weydiinayaa mashruucan sababta loogala jeedo inta looga bilaabay laanoo meeshaana iskooski ah ma laga bilaabinin aniga marka dhankaasi warshadaha ma aadaayo dhankaani fagaxaa soo aadaya waxaa rabaa ilaa fagax ilaa maxaa la yidhahdaa jidka shirkadaha warshadaha aan uga dhacno inaad aragtaan insha allah dhagaxaanaan ku xiran oo dhinacas looma tallaabi karo maanta jimco waay maalin jimco ah aan soo duubo muuqaalkan laanoo maalinta jimcaha way furan tahay wadada laamiga gawaarida iyo bajaajyada waa loo ogolyahay laakiin maalmaha kaleeto ma loo ogolo waa la wareegsadaa wareeg dheeraa la maraa oo dhib iyo rafaad ah halka maalinoo jimcaha laakiin free waaye waa la maraa oo micnaha dhismo ma ka socoto maalintaas saad arkaysaan waxaan soo galnay wadadii kurkuurtay ama hurwaa wadadaana ku soconaynaa ilaa fagax insha allah laamiga dhankaas loo waday ilaa balcadna insha allah isagana mar kaleeta waxaa rajaynayaa inaan muuqaal idinkaga soo sameeyo aada u qurux badan oo aan tago magaalada banaankeeda meelaha baadiyaha ah ee laga keena caanaha kolley suuqa xoolaha saad wada ogtihiin suuqa labaad waaye markii muqdisho loo fiiriyo bakaaro markuu kow yahay ka labaad suuqa xoolaha la dhaha waxaana loo dhahaa waa suuq weyn oo isagana qudaarta waxay uga timaadaa dhankan iyo jawhar iyo balcad kan oo afkooyana macnaha suuqa bakaarahana dhankaas iyo afkooya uga timaada marka kanna dhinacaanuu santaraal u yahay kanna dhinacaan kaleeto saas darteed suuqa xoolaha waxa waaye suuqa labaadaa dhihi karnaa muqdisho ama soomaaliya waayo waa suuq aad ka helaysid ayi shay aad rabtid caano khudaar hilib wax walbo suuqyada sida ay u yaryar yihiin oo meelaha yaryar ee afarta xabe ah aan ahayn ee weyn jidkan horaa muuqaalo kooskoos idinkaga tusiyay laakiin wadadan kasoo bilaaw iskooska suuqa xoolaha ilaa ambusaajada suuqa xoolaha ilaa meeshaan oo muuqaal xiriira hadda ka horma inaan arkinin waxaana hadda igu dhaliyey laamiga la saaraa xoogaa aada oola tacajumo oo maasha allah
لا حول ولا قوة إلا بالله. فهل ما تاو قال لنا ساي كرب سعته مركا إن لامي بلعدي سمركا عركا وحاني يستي إنا مقال كان كسو سمايو وآن إذن كغا فرحية وآي ودن كهور مركيسا واسو مالوين هور مركو ذا تكالي إن دقموين كالاتو مقالة مقتشة أي دقمو كتالو هكا والولينينا هكا عبسانينا واسو سمينايا ماشي كلي أون عن نفسي أهان أو غبقو أما أنا سراد ماشان أما ضدك يجور بحيار الآن ماشان وح ملقى السمين كرو بس يعدني لكن أنت كلا إن شاء الله إن وانصو سمين عيا مقالق روح بدن ديارسن واتكو أركتونتان فيديو جمر كلاك سارة سي شركة ريا في الفكرة ذو أما إن دك مدي أجعشهين إن أم فلوق كصو سمين أو حافظة هذين عاد وحالقي يا واحدة كومنتية دقار إن حافظ شيكتان لكن حافظ الدقمة ذي كتالان إينا شيقنين ما قاعد بس شيكتان ما الله راع على ميقا أنا مقتشادي قول لحج وقت حافظ هبلا دال هذي دقمة والبو حالقي يا حافظ ما قاعدسو كالاتر له إينا كتالا مركب حايد انك عدسانايا ماش قاد عدسان إيسان أو قاد جعشين المقال إذن كيسو سمايو إنا شيكتان حافظ دقمة ذي يولي بميلا عانا هدي ليضها ميلاها ساكويا لالهدين انت او مقالده فيرسوتو او اسدهيسو ان انت سو جيرا واحد البتين مال ايدي سمينين ها كول ولينين ان شاء الله واسو سمينايا ماشي اون نفسي اهان اي وقت كاتب بس ان كتولا وانا ما تنتهين سدا اي كرب تاغنتين سدا اد محل يرادا مقالده اد محل لا ما شاء الله اد وداوتان لما وين كيغه مهد علينايا من لم يشكر الناس لا يشكر الله een wadadan hadartan waxa waayay jidkii toos u tagayay een fagax een marka waxa rajaynayaa inay muqaaladan idin cajibiyeen oo hadda wadadan macnaha wadada markii kadaala uu noqonay iskooska fagax ay tagtaa horey markii loo baxana jidkii oo warshadaha waaye macnaa wadadan hadda aan saaranahay wadada warshadaha waaye fagax waan soo dhaafnay sababta iskooska fagax aan idin tusayna waxa waaye way xiran tahay oo ma furno iskooska waxa waxaan xiray biyo degan weynaan ku yaalo oo god weyn biyo fadhiyaan gawaarida ma marto bajaajleyda ma maraan waa la wareegsadaa wareegsiga marka aan soo wareegsaday meesha aan ka soo dhacay le maadaama aan xaafadaha hore idin kugu soo duubay oo in junkal iyo xaafadahaas maadaama hore idin kugu soo duubay way adkaatay inaan aan maxaal yiraahdaa in xaafadihii haddana mar kale idin kugu celiyo laakiin waxaan sameeyey muuqaalka waa jaray laamiga markaa ku soo dhacnay aan ka bilaabay fagax waa soo dhaafnay waxaan hadartan waxaan dartan rajaynayaa marka muuqaalkaan inuu intaan kasoo dheeraan kasii dheeraanaynin oo inta noogu ekaado aad iyo aad u mahadsantihiin leeg saara sii sharkareeya xitaa iskuuskii tawfiiq waa soo dhaafnay hadda cali kamiina taagannahay iskuuska cali kamiina taagannahay shukran lakum waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.